بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا جيهان به أصحابتا ولا هاي سوماليت يا هل كان يقدر ونيسا ميل والبو واتشوكتان يحاضر البوت كسوغنتين به ويسو السلام يا ومر كلا برنامج كلا رنتي كوبان وعنان runtii rabinba inaan soo galo laakiin aan ku qasbanaaday bal inaan dhowr kelimo oo yar oo kooban aan ka iraahdo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkeena ka soo cusboonaaday waliba asxaab runtii aad iyo aad dhow ee iga codsaday bal inaan mar kale aan muuqaalkii shalay oo dadkaan isleeyahay wuxuu ku ahaa mid aysan laqi karinin inaan bal xoogaa oga laabtaan rabaa ka bacdina waa soo koobi doonaa bidnillah soo dhawaada yaad gaarsiin kartaa dadka kale asxaabta walaalaha ee Soomaaliyeedna gaarsiiya diina gaarsiin karina waa okay shalay waxaan ka hadlay wax maanta taagan xalay inoo bilowday ayagoon inoo soo bilaabanin baan wax ka taabtay waxyaalihii aan sheegay marka inta aan u gelin ka hor dadku way la yaabanaayeen inaan waxaa sheego waxaan isleeyahay marka waynu yara kala horreynay laakiin hadda waan iska daba nimaanaa wixii aan shalay ka hadlayay qayb badan oo ka mid a marka hadda banaanka yaalaan waxyaalihii aan ka hadlay runtii shalay aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dagaal ka dhex qarxi doono oo is hayaan balse ay tahay arrin hadda hooseysa laakiin ay soo bixi doonto waxaan kaloo ka hadlay in shirka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay uu gebi ahaanba istaagi doono maadaama ay diideen maamulada qaybo ka mid a waraaqa loo diray ra-iisul wasaaraha xogtaana ay soo hormartay iyo waxa ay labada mas-uul isku hayaana inay markaa tahay fargelinta uu ra-iisul wasaaruhu ku sameynayo arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada iyo boobka hantida qaran ee laisku hayo labada arrin baa laisku hayaa waxaan rabaa marka inaan bal hadda maadaama hadda halkaa inoo marayso oo intaa badan hadda xogtaa la hayo waxaan rabaa marka inaan hadda ku laabto oo aan sharaxo oon aragtidayda iyo sida ila tahay aan ka hadlo balabta waraaqdii madaxweynuhu soo saaray iyo waraaqahan farada badan ee iska soo dababaxaya iyo halkaan isleeyahay waa loo socdaa iyo waxaana dhan markii la isku dardaro maxaa ka soo baxayaan ku laabanaya marka si marka aynu bal dadka qaybo ka mid a ay u arkaan waxa aniga ii muuqda way qaldanaan karaan aragtaydu wayna saxnaan kartaa aayad qur'aan ma haddii aan ku laabto madaxweynihii waraaqdii uu shalay soo saaray oo uu ka soo saaray ra-iisul wasaaraha waxay ka koobnayd dhowr arrimood oo kala duwan bay ku fadhiday kow wuxuu madaxweynuhu gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha kala laabtay mas-uuliyaddii uu saaray ee doorashada ahayd dad baa ka dhigay in xilka laga qaaday dad baa ka dhigay arrimo kale fasiraado badan baa laga bixinaya laakiin muhiimadda ugu horreysa waxay ahayd in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha ka ceshtay mas-uuliyaddii uu saaray ee asagu u dhiibtay ammaanada ahayd oo sharciyana madaxweynaha saarnayd ayuu ra-iisul wasaaraha u dhiibay tii buu ka celiyay taasi waa qodob koobaad muxuu oga celiyey wey su-aashu marka wuu ku dhex qoray marka isla waraaqdii ay ku qoran tahay madaxweynuhu wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha 14 bilood oo lasoo dhaafay dalka ra-iisul wasaaruhu wax doorasho uu ka qaban waayo oo arrintii doorashada inuu qabtaa wuu ku guul daraystay ayuu yidhi madaxweynuhu oo muddo 14 bilood ah ayuu dalka ra-iisul wasaaruhu dhigay doorasho la'aan laba wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala qaybiyey wadajirkii guddiyada doorashooyinka oo wuu kala qaybiyey xilka qaadista todobada xubnood oo xilka uu ka qaaday habraaca 17 September ku qoran iyo constitutionka dalka markii loo laabto ra-iisul wasaaruhu awood uma laha inuu guddiyada madaxa baran uu xilka ka qaado mana aha dad asagu xilka uu ka qaadi karo wixii haddii ay saakaan qaldamaan maxaa saxan iyo maxaa qaldan iyo maxaa la isku hayaa mas'alada mas'alo ra'yi ah weeye oo leeyahay saani aniga ila tahay mas'alada mas'alo sharci ah weeye agreementiga ra-iisul wasaaraha loo dhiibay ee 17 September ayaa qoraysa cidda ka qaadi karta nimankan xilka iyo qaabka looga qaado iyo qaabka isku doortaan toddoban xubnood markii xilka inuu ka qaado maalinkii horena waa sheegay waa arrin in lagu heshiiyey adag tahay waayo ma aha wadadii loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu marka la isku dhaco meela uusan shuqul ku lahayn buu faraha la geliyaa ma garanayo wax ku khasba anyway haddaan ku laabta marka wuxuu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu kala qaybiyey wadajirkii guddiyooyinkii doorashooyinka khilaafaadka iyo kuwa kale doorashooyinka wuxuu ra-iisul wasaaruhu markaa farageliyey buu yidhi madax banaanidii guddiyadaasi marka saddexaas arrimood ayuu ku eedeeyey wuxuu u cuskaday marka oo sharci ah marka qofka markaad wax ku eedeyso oo dembi aad sheegto waa inaad qodob u cuskato wey madaxweynuhu marka wuxuu u cuskaday ra-iisul wasaaraha heshiiskii 17 September iyo habraacii October 1 ee loo dhiibay labaduba wixii loo dhiibay ammaanada ahaa
ayaa ay ku dhex qornayd sida wax loo maamulayo iyo habraaci marka taas naftirkeeda ayuu madaxweynuhu u cuskaday wuxuu yiri heshiiskii 17 September iyo habraaciisiiba aanu dhiibay wuu baal maray oo waxaan u dhiibinin ayuu gacmaha la galay madaxweynuhu baaq buu diray wuxuu baaqa u diray marka dhammaan dowladda dhexe xubnaheeda inkastoo ra'iisul wasaaraha uusan magac dhabin ku jira dadka loo yeeray ra'iisul wasaaruhu macaada maadaama uu ra'iisul wasaaruhu ka tirsan dowladda dhexe laakiin madaxweynuhu wuxuu yiri dowladda dhexe maamul goboleedyada gudoomiyaha gobolka banaadir ayaan shir ugu yeerayaa buu yiri ugu baaqayaa inay isku yimaadaan kadibna la jaheeyo tabta doorashada ee markaasi in la jaheeyo ra'iisul wasaaruhu marka madaxweynuhu ay raahday afwan wuxuu marka haddana u sheegay inuu mataqaanaa ay dhageysanayaan ama in la xiriyo ay tahay in la dhageysto talooyinka ka imaanaya waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka marka annagoo shirayna oo arrimaha doorashooyinka shiraynana waa inaynu dhageysano buu yiri talooyinka iyo tusaalaha ka imaanaya waxgaradka siyaasiyiinta iyo ururada bulshada madaxweynuhu marka waraaqdiisa horta intaa bay daarnayd waxa ugu weyn waxay ahayd waa ra'iisul wasaaraha laga wareejiyay awoodda doorashada sababtii looga wareejiyay wixii uu qaldana madaxweynuhu wuu sheegay intaa uu madaxweynuhu sheegay wax dhayda oo shirka ku saabsan madaxweynuhu ma uusan sheegin goorta uu shirka dhacayo madaxweynuhu ma uusan sheegin waraaqdan marka waxay runtii abuurtay marka jawiga aynu ku jirnay jawi aan ahayn bay waraaqdan inay gelisay haddii aynu qabow ku jirnay kuleel bayna gelisay haddaan kuleel ku jirnay qabow bayna gelisay meeshii aan joognay meel aan ahayn ayay waraaqdan markiiba ayayna nala aadaa waxyaala badan oo dalka taagnaa oo aan soconinna way socdeen waxyaala badan oo taagnaana way istaageen dadkii oo dhan waraaqdan waxay gelisay isku dhaxaya inta badan waraaqaha oo madaxweynuhu sameeyo waxay noqdaan waraaqo ka saameyn badan entirely dowladda dhankeeda oo dhan tusaale waraaqdii hore oo madaxweynuhu uu sameyn jiray ra'iisul wasaaraha uu dhihi jiray awoodan ka dhima waxay noqotay waraaq aan oran karayo maalinkiina waan sheegay waraaq Soomaaliya dowladdeeda ka soo baxda waraaqda ka saameyn badan weli ma arag dhulkan aynu joognay qurbaha TV-da localka CNN iyo kuwan localka ee Mareykanka ayaa lagu waalay in madaxweynaha Soomaaliya uu xilka ka qaaday ama awood dhimis uu ku sameeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meel kale iska daa localkii Mareykanka ayaa waxay ka wada noqotay breaking news dadka qayb baa marka waxay leeyihiin dowladda u dirtay maxaa la yiraahdaa TV-daas waaweyn ee caalamiga ah dadna waxay leeyihiin looma dirin waraaqada naftirkeeda waxay ahayd waraaq saameyn badan lahayd waxaan ka wadaa marka badanaa madaxweynuhu waraaqaha uu soo saaro ka saameyn badan yihiin waraaqaha kale ee soo baxa halkii waraaqii markuu madaxweynuhu uu soo saaray ayadoo aysan ka soo wareeganin ba 24 saacadood ayaa meel walba qolo walba way cararta qolo walba wixii caloosha ugu jiray ayay soo tufta dadka qayb baa u dhigaya inay ahayd folkulaliso lagu duray siyaasadda Soomaaliya ka bacdina cid walba uur lahayd wixii ay haysay way soo dhigan bay leeyihiin waxyaalaha marka dhacay oo la yaab kale waxay ahayd guddiga doorashooyinka heer Somaliland oo diidanaa xogaa khilaafna ka dhex jiray doorashada asaga iyo Mahdi Cabdi Xaashi 19 kursi way soo tuuray xagee ka yimaadeen 19 kursi sababtee loo soo tuuray cid garanaysa ma jirto Saciid Cabdullaahi Dani oo aynu ogeyn meesha uu ku jiray xaaladda uu ku dhex sugnaa Puntland oo dhan Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ka dhigay wax yar oo lugta uu ku qaso isagii salaadiintii baa la dhexdhexaadinayaa isagii ciidankii baa la dhexdhexaadinayaa niman hore oo madax ahaaba Puntland jooga Puntland oo dhan baa isku dhex qasan xaaladoodu allaha fududeeyo laakiin way qasan tahay Saciidkii sidaa ahaa oo doorashadii diidanaa baa 10 kursi soo tuuray asagina waxaa kaloo la yaab noqday ninba marka wixii u darnaa waxaa jira markii ay kaba soo qaado kale ay wax dhacaan qofba waxa u muhiimsan hadda caawa guriga aad degan tahay haddii wax ka dhacaan waxa ugu muhiimsan qaadan kartaa telefonkaad qaadanaysa la cararaysa qofba wixii markaa gacanta ku jiro muhiim u ah ayuu la cararaa haddii xaaladdu qasnaato ama xaalad adag ay timaado waxaad moodaa marka cid walba kala guurka iyo kala cararka laga baqayo in madaxweynuhu bedelo habraaci ayaa marka waxaan dhan reer Soomaaliland marka iyo madaxda mataqaanaa hogaaminaysa sida Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed habraac miya ka carar ma garanayo laakiin 19 kursi way soo tuureen Saciid Cabdullaahi Dani ayna wuxuu ka cararay waa in habraac farmaajo uu bedelo uu og yahay haddii habraaca la bedelo awoodda hadda uu haystaa ma helayo oday dhaqameedyada la fadhiya ee reer Puntland odayaasha dhan baa talada wax ku yeelanaya iyo wax kala dhici kara xataa wasaaraha xilka laga qaadi kara wax dhow isbedeli karaan asagana wuxuu bilaabay in doorashada uu boobsiyo asagoo waliba xaaladda ku jira 10 mataqaanaa xubnood buu soo tuura ra'iisul wasaarihii naftirkiisii wixii u darnaa buu bilaabay inuu faraha la galo oo naftirkiisii kala cararay buu ku jira muxuu sameeyay waxa loo haystay ra'iisul wasaaraha dhulboob wasiir gaashaandhigu uu soo jeediyay in guddi loo saaro la baaro
guddigii ninkii soo saaray oo wasiirka gaashaandhigga ahaa buu xilka ka qaaday, xil kale u dhiibay nin saaxiibkiiyo wasiirka hore awqaaftay ahaa oo aynu garanayno ama dadkuna ay u yaqaanaan madaxaana furan wasiirka tiktoka ayaa loo dhiibay xilkii. oo halkaa waxaa ka muuqata marka in Roble halkaa waxaa ka muuqata marka in Roble dhulkii lagu haystay ay u tahay first priority, sidii dhulkaa loo ceeb qalin lahaa oo aan loo sheegi lahayn in dhulku Roble uu boobay iyo in laga qaado. arrimahaasaa Roblena ugu adag oo markiiba wuxuu ku booday arrimaha oo wasiirkii in la bedelo iyo waxaasuu gala. 30 milyan haysta ninkii la oran jiray oo wasiirka amniga ahna asna markiiba wuxuu duulaan ku qaada degdeg ah uu ka gaarsiiyey taliyihii ciidamada cirka oo ku soo oogay kiiskan ra'iisul wasaaraha oo dhulka u haystay ayuu markiiba waraaq dul saaray. ma bixi kartid buu yiri. xagee lagu arkay wasiir hay'ad kale la eg mataqaanaa dhahaysa ma bixi kartid oo duulimaadka asagu wasiirka duulimaadkii hawada asagu yab. marka cid walba marka meeshii laga jiray ayay u cararta oo wixii u darnaabay go'aansata marka inay la cararto maadaama ay soo baxday waraaq dadkoo dhan ba hurdada ka qaaday. marka arrimaha dhan markii aad isku darto waxaad arkaysaa marka saamaynta ee madaxweynuhu waraaqdiisii ay yeelatay iyo cabsida ay ka qabaan siyaasiyiinta iyo dadka kale Soomaalida ah. waxaan marka maadaama waraaqdu ay noqotay waraaq foolkuleelisa ah, maxay tahay qorshaha waraaqdan uu madaxweynuhu usoo saaray baan taxliilinaynaa. marka arrintan waxaan ku dhisay aragtidayda wax xog ah oo aan hayo oo wuxuu madaxweynuhu samayn doono aan ogahay ma jirto. wixii aan ka sheegaa waa been wey, ma raba inaan been sheego. waxaan doonayaa inaan idin kala saaro wixii xog aan hayo iyo wixii ila tahay iyo wixii meelo kale iga soo gaaray inaan kala saaro si dadku u kala garanayaan wixii aan sheegay waxay yihiin. aragtida haddii aan ku dhiso waraaqdii madaxweynuhu xal uu soo saaray 2 arrimood mid un bay tahay, mid saddexaad ma jirto. mid walbana waxaan wax ka tilmaami doonaa faa'iidada iyo khasaaraha ay yeelan karto iyo waxa ka dhalan karana waa tilmaamaya. haddii ay wax kala dhacaanna kolley aragtidii way qaldanayd, aragti kala kolley imaan doonta oo arki doona. labada arrimood oo u malaynayo waxa weeye kow waa in waraaqdaani waxay dabada ku haysaa oo soo socda xilka qaadis lagu samayn doono ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. xagee loo mari doonaa kolley ma garanayo meesha loo mari doono. baarlamaankii hore 10aad baa dib isugu yeeri doonaa xilka ka qaadi doonaan. ma dikreta xilka looga qaadi doonaa ma si kala looga qaadi doonaa I have no idea. laakiin in ay soo socoto xilka qaadis lagu samayn doono ra'iisul wasaaraha dalka in ay tahay ayaa qodob koowaad u malaynaya. xildhibaanadii marka haddii marka saas lagu sameeyo ninkani lagu sameeyo xilka qaadis oo xilka laga qaado, waxyaalaha ugu horeeya oo meesha ka soo baxaya ayaa waxay tahay inay gebi ahaanba doorashadii iyo habraacii uu sameeyey ay meesha ka baxaan. xildhibaanadii marka qaybtii soo baxday waxaan u malaynayaa inaan lagu laaban doonin, laakiin qaybtan dambe ee hadda aqalka hoose u badan yahay in la oran doono bal ha la saxo oo odayadii dhaqanka iyo waxa loo yaqaano qabaa'iladii iyo guddiyadii doorashooyinka awooddoodii ha loo soo celiyo oo qaybta hartay doorashada ha laga dhigo qayb fiican oo dadku ay ku qanci karaan in muddaa la qaado oo suurtagal. muddaas in la qaado marka oo qaabkaaya dad baa faa'iido ku qaba, dadna khasaare ay ku qabaan. nimanka mucaaradka sheeganaya haddii ay doonayeen marka doorashada in la saxo oo guddiyada doorashada anugu ma aaminsan waxaas inay doonayaan dan shakhsi raadinayaan. laakiin haddii sidaa ay doonayeen ayagii dowladdu isku maadii bay noqon doonaan oo doorashada in la saxo dad badan baa qaba. odayaashu dhaqanka ay ku jiraan, guddiyada doorashada ay ku jiraan, shacabku ay ku jiraan, dad badan baa qaba doorashada in la saxo. waxay arrintani ay mataqaanaa ay sun u noqonaysaa iyo waabaanyo Axmed Madoobe iyo Dani oo ayagu gacanta ku hayay doorashada, doonaya inay doorashada boobaan. nimanka arrinta dhibaatay ku noqon doontaa, wayna ka hor imaan doonaan. laakiin aragtida aan ka haysto Siciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe labaduba waa niman dhiig baxayo aan hadda wax badan oo awooda aan haysanin. Siciid Dani maanta wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland. ciidanka Puntland aysan qaybta xooga badan Siciid Dani aysan ka amar qaadanin. wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland aysan odayaasha dhaqanku aysan taageersanayn. wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland aysan shacabku rabinin. wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland niman hore xil ka degay ay maanta garowe joogaan oo ay la qabanqaabinayaan sidii Siciid Dani uu Puntland u hogaamin lahaa sanadkii barka u hartay ayuu madaxweyne ka yahay. Puntland cabsi laga qabo mustaqbalkeeda halka ay u noqon doono dadka qayb badan oo ka mid ah ee burbur ooga baqayaan iyo dagaal qabin ee lugaha la gasho ayuu madaxweyne ka yahay. dadka inta ugu badan waxa ay saa banaanka uga taagan yihiinna
waa caburinta iyo burburka iyo dhibaatada iyo boobka uu Siciid Deni ku hayo reer Puntland. So marka Siciid Deni Axmed Madoobe hore u nafbaxa dadka inta badan Axmed Madoobe ka hadlaan wax Madoobe kama hadlo sababta uga hadlo waxa weeye Axmed Madoobe deegaanna ma gacanta kuma hayo dawladna gacanta kuma hayo sharciyadna ma haysto Axmed Madoobe anigu nin Soomaali oo kale ugu xisaabtamo hataa Axmed ma dhahe Madoobaan dhahaa markaysan waxaan ka wada waxa weeye Axmed hadalkiisu ka hadal ma laha mas'aladiisu so marka labada nin waa laba nin inna hore inta u dhig baxay qalalay weeye inna waa hadda dhig baxay oo aan talay tusaale mid aan haynin in hadda marka doorashada hanaanka anta laga celiyo hanaankii hore lagu celiyo la saxo oo ay dawladdu caawa dagaal cusub Puntland iyo Jubbaland ay kala hortagto si doorashada loo saxo midka ra'iisul wasaare ku sheegay ana xilka laga qaado waxay ila tahay waxay u baahan tahay time 2 sano oo kale 1 sano iyo bar oo kale laakiin waa arrin achievable waa arrin dawladdu ay sameyn karto waxaan isleeyahay maanta maalay ka tabar yar yihiin ma jirto maamulkaas Puntlandna waxa lagu celin lahaa maamul Soomaaliyeed ma lagu celin lahaayo imaaraadka ciidankiisu uu ka amar qaato meesha nimanka oo waxa ay rabay sameynayaan ayaa laga hoos bixinaa maamul Soomaaliyeed baa loo dhislaa dadka deegaanka ay rabaan baa loo dhislaha ummadda Soomaaliyeedna qayb ay ka noqdaan Axmed Madoobe meesha yar uu xooga ku haystay Kismaayana waa laga bixin karaa so marka dawladdu inay wadaas qaado more time bay u baahan doontaa 2 sano oo kale waxaa jira xoga sheegaya in mucaaradka qaybo ka mid ah ay sameeyeen proposal ama wax loo yaqaano gorgortan ay madaxweynaha la galeen oo ay leeyihiin oo Umar Cabdirashiid soo maray inkastoo aysan official ahayn xoga laakiin la soo maray madaxweynaha la weydiiyay in 2 sano extension la qaato doorashada la saxo ra'iisul wasaaraha nimankan mucaaradka ah qaybo ka mid ah la siiyo si marka dawlad 2 sano oo dambe oo waxyaalo badan qabato oo amisoomta cayrisa oo doorashada lagu saxo oo waxyaalo badan lagu sameeyo oo dawlad marka ay mucaaradka iyo dawladdu ku midaysan yihiin la sameeyo saasna way jirtaa waa la sameyn karaa option ka labaad marka taa waa mid waxay u baahan tahay wadashi badan 2 sano qaadan doontaa laakiin garantiya doorasho fiican waa la qaban doonaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe dalka way ka bixi doonaa believe me waxa kale dalka bixi doona amisom waxa kale ka bixi doona gacmaha shaydaanka way ka bixi doonaan waxa soo bixi doona marka maamulo Soomaaliyeed oo arrimahan doorashada iyo dalka halka u socdo doonaya taas waa hal option waa option la sameyn karo dawladdu way u diyaarsan tahay waa la sameyn karaa second option waxa weeye marka second option waxa weeye wixii uu madaxweynuhu sameeyay inay folkwelisa ahayd loogu talagalay in doorashada la boobsiyana waa suurtagal waa qodobka labaad Deni Axmed Madoobe markay arkaan habraac la isku haysto doorashada way boobsinayaan si degdeg u boobsinayaan ayagoo ka baqaya in lagu qabsado habraacay ay marsadeen Roblena waa suurtagal oo si degdeg u qabtaan Roble asagu marka waxaasan laga cayrinayay oo laga hor istaagi karaya boobkii uu waday maadaama asaga madaxweynuhu ay isku dhacsan yihiin waxa ma boobi karo ciidamadu madaxweynaha ka amar qaataan xool lama boobi karo asaguna marka boobitaankiisa banaanka soo istaagaya maamulada kaleeto madaxweynaha taageersan haday doonayeen marka inay madaxweynaha wax u boobaan oo qorshadu sida ahaana way fududaan doontaa marka inay wax boobaan oo ciidanba weydiinaysaa malaha waayo labada madaxay ugu sarreys dalka isku dhacsan maamul goboleedyada marka boobaya doorashada waa la boobsiinaya marka arrintaasna waxay meesha ka saaraysaa rajadii nimankan mucaaradka sheeganaya ee xamar joogay 10ka ay qabeen in doorashada la saxan meesha ka baxaysaa cid la weydiinayo marka responsibility-gii doorashada in la boobay cid laga xisaabtamaya ma jirtee sidaasay ku soconaysaa gudiyadu waxay ku soo laaban doonaan sidoodii doorashada waa la qaban doonaa waa laga yaabaa marka in tactic noocaaya xagga falada ka socoto waxa la doonayo ay tahay in sida la sameeyo haddana already waxa muuqata reaction sida u eg baa muuqda waa arkaysaan oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kala carar baa ku socda weega soo socda doorasho qaban doonaan Soomaaliland waa boobsin doonaa qorqori lafta gareena way ku laaban doonaan way boobsin doonaan laakiin lama shiri doonaan Roble madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ayagoo saanta iska qaadaynin ayay marka doorasho aadi doonaan marka in qorshe noocaaya uu jiro oo marka loogu talagalay in doorashada lagu boobsiyo oo madaxweynuhu arkay inaan doorasho loo socon oo ninkaani uu iska daba wareeganayo oo irbad lagu duray loogu talagalay marka in la boobsiyo gacantan laga bixiyo gudiyadiisa iyo doorashada waa suurtagal labada qorshe marka mid baa la aadi doona waqtiga cadayn doona finally waxaan rabaa ku soo koobo aragtida iyo sida ay la tahay analysis-kayga madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay saacadaha soo socda inuu ka jawaabo waraaqahan isdaba ordaya oo xil baa laga qaaday xil baa loo magacaabay iyo soo jirka soo saaray ra'iisul wasaaruhu waa dabeecadiisa maanta waxaan arkayay
asagoo ku hay beesha caalamkaan la kulmay computerku hor fadhiya hadaad zoom garaysood weynayso hal qof baa ku jira maxayse marka beesha caalamku de ilaa iyo 30 dowladood baan ku ogaayay ma hal qof ba beesha caalamku noqoto hal qof baa ka dhex muuqda screenka waana zoom fiiriya sawirka la soo geliyey soo dhaweeya soo zoom gareeya arka hal qof baa hor fadhiya beesha caalamku la kulma waad arkaysaa marka xilligan markii la gaaro rooble markii uu yaabo waxa keliya uu haysto la cararo waxa weeye waa adminka tv-ga qaranka iyo radio muqdisho iyo dhowr koox ayaga dhow maanta oo dhan waxbay soo qorayaan xilka laga qaado waa suurtagal nacaa soo qora faraajo xilka laga qaado madaxweynuhu markaa wuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo wareerka roobla haysta cidda xilka laga qaaday cidda aan laga qaadinin iyo waxaanoo dhan kolley madaxweynaha waxaan u malaynayaa ilaa iyo caawa xilli dambe soo saari doonaa waraaq uu kaga hadlayo waxyaalahaas inaysan aan waxba ka jirinin ama wixii madaxweynuhu uu samaynayo waraaqa dambe oo soo bixi doonta marka waxay inoo jahayn doontaa inaynu kala fahanno marka halka loo socdo ma optionka koowaad baa loo socdaa oo xilkaa ninkaan laga qaadi doonaa mise optionka labaad baa loo socdaa oo qorshuhu waa in doorashada la boobsiiyo ninkaanna waxa uu boobayo laska qabto xaggan uu madaxweynuhu isaga riixo waxa uu boobayo iyo foolxumadiisa maadaama xilli campaign lagu jiro inuusan farihiisa sambuus kale uusan ku taabanin miyuu doonaya ma garanayo whatever the case labada mid bay kolley noqon doontaa laakiin waxaa caddayn doona arrintaasi saacadaha soo socda waraaqda ka soo bixi doonta filada ma hal saac ka bacdiba ma caawa ma subaxiiba surely the next 24 hours maximum ilaa iyo 2 saac soo socota madaxweynuhu wuu ku qasban yahay optionna inuu soo saaro waraaq isla markaasna uu ka hadlo waxyaalaha ninkaan uu samaynayo saxda maswakada sideese loo maareynaya waxayaa dhow ka hadli doonaa so marka taasaynu arki doonaa marka oo inoo johayn doonta halka loo socdo dalka loo duceeyo doorashana allaha keeno dhibaatan dalka allaha ka qaado intaasaan kusoo koobayaa intaynu dib isaga soo laaban waxaan kaga tegay sidaa iyo nabadino wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu